tababarkan oo socday muddo 3 bari ah ayaa waxa looga hadlay sidii haweenka gobolka Nabaale u sameysan lahaayeen madal ay ku mideysan yihiin si ay uga qayb galaan arrimaha siyaasadda. Tababarkan oo ay bixinaysay dalada dhalinyarada mudan oo taageero ka helaysa hay'adaha Care International iyo Somali Stability Fund, waxaana halkaasi lagu aasaasay madasha isbahaysiga danwadaag oo ay ku mideysan yihiin haweenka gobolka Nabaale. Waxaana halkaasi gudoomiye iyo haween loogu doortay Nasteexa Ismaaciil Maxamuud, halka Leylo Saciid Xaamudna loo doortay xoghaynta ururkaasi. Gudoomiyaha cusub ee madasha isbahaysiga danwadaag ee haweenka gobolka Nabaale, Nasteexa Ismaaciil Maxamuud, ayaa ka hadashay tababarkan iyo waxyaabuhu ku saabsan yahay madashan la sameeyey. Workshopka waxaa looga hadlayay sidii loo samayn lahaa madal ay ku mideysan yihiin ururada haweenka ee jira gobolka Nabaale. Maanta ayuu noo soo gabagaboobay tababarkaasi, waxaana la mideeyey oo laisla qaatay in la sameeyo madal ay dumarku ku mideysan yihiin. Waxaana loogu magac daray in loo bixiyo danwadaag oo macnaheedu yahay dumarka inay baahiyahooda iskooda mid yihiin. Tababarkaasna wuxuu ka hadlayay sidii loo kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka dhanka politikaalka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo waxyaabahaas oo kale. Tababarkan waxaa noo qabtay dalada dhalinyarada mudan oo ay taageero siinaysay Somali Establishment Fund iyo hay'adda Care International. Dhan kale waxaa iyadana halkaasi ka hadashay Aamina Cawaal oo ka mid ahayd gabdhihii ka qayb galayay tababarkan muddada 3 bari ee ka socday magaalada Garoowe. Magacaygu waa Aamina Cawaale, waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha shirkan oo looga gal lahaa ama lagu sameynayay ururada in lagu isbahaysi ay ku samaystaan ururada u doodo haweenka iyo maxay ahaatay dadka u qareema arrimaha haweenka baa isbahaysi ku sameysanayay. Isbahaysigaas oo maxay ahaatay ku wajahayaan carqabadaha haysta ama hortaagan ama waxa la yoolka la doonayay sidii loo gaari lahaa in laga wada midoobo talo isku mid ah iyo maxay ahaatay aragti isku mid ah iyo waxqabad isku mid ah lagu waajaho. Muhiimadda uu kulankan leeyahay waxaa ka mid ah intaas oo urur dadka ka kala socda ama intaas oo qareelo oo fadhiya meesha, qof kasta wuxuu leeyahay hadaf ah in la gaaro in haweenka waxay u baahan yihiin la dhammaystiro. Taas laguma gaari karo kelikari iyo maxay ahaatay group group iyo maxay ahaatay organization laguma gaari karo, laakiin waxaa lagu gaari karaa in isbahaysi iyo midnimo iyo tala cad lagu wajaho. Marka muhiimadda uu leeyahay iyo waxyaabaha laga fiiriyo waxa weeyaan wuxuu loo midaysanaa qof walba soo kiciyey oo fagaaraha keenay ama inuu urur ku biiro ama isaga urur sameeyo ahaa in laga miro dhaliyo isu guud iyo si wada jir ah looga miro dhaliyo isa sufudaato. arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Puntland ay ka socoto xulista xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo haweenkuna ay doonayaan inay qayb ka noqdaan baarlamaanka cusub ee Puntland 2019. Sharaaci Yaasin Sharaaco, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Garoowe.